قروحو هرمرا شقلا هرمود كي اقر لي مركي تعاب هنا نقوى هذا نهادا هوشية نهجو darara fura badan oo shacbiga sido kala shaqalaweynaha dawladda si weyn u wada naawilayeen natiijada kama damaysay ka soo baxday barnaamijkii madaxtirinta shaqalaha dawladda oo maalma aan tiraahan yaray mas'uuliyiinta sido kala shaqalaweynaha hay'adda shaqalaha dawladdu si weyn gucloorad ugu galeen sidii ay u soo dhameystiri lahaayeen degmo ilaa tuulo deegaanada Soomaaliland ay waxaa saakana si rasmi ah mas'uuliyiinta hay'addu u wareejiyeen qabiyo qoraalka natiijada diiwaangelinta shaqalaha dawladda ee kala hadinteeda muddo ay ku hawlanaayeen halkani waa goob kulmisay qaybo ka mid ah gaasmiyaasha iyo gaasmo waaxidada wasaaradaha qayba kamid ah horjoogayaasha hay'adaha kala dawliga oo lagu kala qaadanayo xogta ku aadan qabiyo qoraalka natiijada diiwaangelinta shaqalaha dawladda sharmaake geelay gudoomiyaha hay'adda shaqalaha dawladda ayaa halka barbilow ka hadlay isaguna sharaxaad ka bixiyay barnaamijkan maraaxilkii uu soo maray iyo natiijada ay ka gungaareen qaybo ka mid ah gaasimiyaashii guud ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka dareenaliyey qabiyo qoraalka natiijada diiwaangelinta ee shaqaalahooda ee saaka lagu wareejiyey waxaana la filayaa in maalmaha ka dambeeya ciidda si rasmi ah loo qabto munaasabadda gunaanadka barnaamijkan sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta sidoo kale madaxda hay'adda shaqaalaha dawladda oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable Hargeysa.